waxaan rabaa inaan dhammaan u mahadceliyo intii shirkan ka soo qayb gashay saaxiibada, gaar ahaan beesha caalamka ka socday. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo dowladda Norway mashruucan cusub ee hadda ciddaha furaysa ee deeqdan cusub ay soo gaarsiisay. waxaan rabaa inaan cid walba uga mahadceliyo shaqada ay qabanayso. manihi da jazaarina waa inaan ka mahadcelino waxa lanoo qabto. marka laga soo tago isxifaaltanka iyo waxaan ma gaadha iyo ma gaadho, haddana inaan u mahadcelino qof waliba. Artemis waxaan uga mahadcelinayaa, waa dadka Artemis dhiiggooda ku daadiyey, shaqaday qabteenna ay muuqatay, bixitaanka hadda ay baxayaan iyo waqtigu inuu dhammaaday waxaa sababa in ciidan Soomaaliyeed oo buuxiyey isbeyskii Artemis ay ku jirtay aamisoomtii hore. laakiin waxaan hore uga hadalay ololaha hadda iyo operationka hadda lagu jiraayo, FOB-yada laga baxayay macaqabadaha ay keenaan, inaad moodo in xilliga bixitaanka ay bixitaanka waxaan rabaa marka hore in operation xoog leh uu ka horeeyo oo dhul la qabto oo la sifeeyey si ay u suurto gasho wixii loo baahnaa in la qabto. waan u mahadcelinayaa saaxiibkay Minjirku, meelshaan wada joognaa. marka laga soo tago USAID oo matalaya, haddana operationada ay fuliyaan saaxiibada Maraykanku aad baan u soo dhoweynaynaa. waana wax la taaban karo maalin baad aad arkaysaan. dhammaan safiiradu dowlad walba ka socdaan, Switzerland ha noqdeen, UK, Norway, waxaa wakiil u ah SRSG oo iyaga laftirkooda hay-adaha saaxiibkay oo hay-ad kale marka hore u shaqayn jiray hadda soo wareegay. kulligii waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo shaqada aad qabateen. waxaan rabaa inaan kabo hadalkii cabdiwaayeen ee ahaa, dadku waxaa la yidhaha ahlu maka adna bimaa fi shacaabiha. in meel shabaabka laga xoreeyey oo 20 sano ay haysteen la arko, bal nolosha ka jirta iyo dadku waxay ku nool yihiin oo intishiir kaloo kale lagu qabto, morali dadka waxbay u taraysaa. kuwa tegayaa waaya aragnimay ka qaadanayaan, ka deeqda bixinaya, hataa kii bakhaylahaa jeebkiisa kuma haysan karo, waxa jeebka ugu jira wuxuu rabaa inuu intuu bixiyo bal wuxuun ku darsado. marka waxaan aada uga shaqaynayaa oon madaxweynahana kala hadli doonaa, wasiirkana hadda aan la hadlaya, idinkana aan idiin sheegaya, 2-3 shir meelaha la xoreeyey hala tago, si bal ay u dhiirigeliso inaan beri dadkaa looga tegin. dadkuna ay idiin sheegayaan kayaa baanaayo oo bilay noqotaa, hadhow intaad noo timaadaan lanaga tago oo dadka sawiro badan lala galo, idminaan la siiyo iyo qalbiga in loo dhiso, inaan laga tegayn in lala joogayo. qof walba oo tegaya shirkaa marka la tegayana meeshaa wax looga taga. aad iyo aad baad u mahadsantihiin. kulligii waan idinka mahadcelinaya dhammaanta ka soo qayb gashay. waan ka xumahay waqtigu intu soo daahay, xataa quraacdii bannaanka taalay inaad waqti u weydeen, laakiin waa inoo xidhan yahay. inta kalena berri oo nu sii wadanaya.